isiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isiduwaha wasaaradda biyaha oo kaashanaya dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Togdheer ayaa olole nadaafadeed ka fuliyay xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Buruc ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ay deeqda weyna ku wareejiyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, daweynkana loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka kududiyaha oo muddooyinka u dambeeyay ku jiray magaalada Burco. Isiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiri ayaa ka warbixiyay ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale daweynkan ay u qaybiyeen xarumaha caafimaadka gobolka Togdheer. Aan ku qaadnay olola nadaafadeed xaafadda Aadan Saleebaan qaybta farfadhisay wasaaradda caafimaadka oo dhan oo macluumaadka qaybtii shaqo qaran, waxaa kalaanu MCJ-da u qaybinaynay daweyn laga soo dhiibay xarunta dhexe agaasimaha guud soo dhiibay wasiirku soo dhiibeen oo ahaa kaarjibin injection leh paracetamol leh oo la siinayo dadka xanuun ku dhacay oo ah maaha dawadiisii maaha waa kaalmaatik loo siinayo xarunta dhexe soo dhiibay. Maanta qaybinaynay MCH kasta oo Burco ku yaala aanu qaybinay daweynka jinwigagaa waxaanu ku jirnay olola nadaafadeed maalin bas qayb baanu ahayn Sheikh Bashir baan ka bilaabnay, Maxamed Cala ku xigay, Faarax Omar baa ku xigay, lixilaa u dambeeyey iminka qayb xunoo hadhay qaybaha IDB-yada ka maanta kasoo shaqeynay iyadoona weheliso wasaaradda biyaha Isiduwaha Rashiid iyo qaybtiisana weheliyeen ay kasoo shaqeynay. Marka waxa weeyaan dadweynaha waxaan leeyahay nadaafadda hala ilaaliyo. Isiduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax ayaa isaguna dhankiisa ballan qaaday inay wasaaradda caafimaadka kala shaqeyn doonaan ororahan lagu cidhib tirayo xanuunka kududiyaha islamarkaana lagu buufinayo goobaha biyo fadhiisinka. Waxaanu maanta ka bilownaya anaga iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo anigoo ka socda wasaaradda horumarinta biyaha olola nadaafadeed xaafadda Aadan Saleebaan la yidhaahdo, gaar ahaan IDB-ga la yidhaahdo falfaliisay, halkaa aanu wixii qashin ahaa iyo wacyigelinba aanu ka wadnay oo ummadda halkaa degan ee IDB-yada barakacayaasha ah aanu ay nagala hawlgaleen si wanaagsanna waa inoogu soo lamaatay howlo kale oo la midana insha allah biidnillahi alkariimi. Maalmahanba wasaaradda caafimaadku isiduwa waa waday, annaguna maanta ayaanu sharaf u yeelanay inaanu kala soo qayb galno wixii dambana waanu la wadaynaa hadii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale dhalinyarada shaqo qaran ayaa iyaguna ka waramay doorka ay ka qaadanayaan ololaha nadaafadeed iyo sidoo kale wacyigelinta xanuunka kududiyaha ee gobolka Togdheer ka dilaacay muddooyinka u dambeeyey. Anagoo ku hadlaya afka bahda shaqo qaran, maanta waxaan kasoo shaqeynay oo wasaaradda caafimaadku nala shaqeynaysay xaafadda farfadhisin, sidoo kale nadaafad badan baa soo sameynay, si fiican baan usoo shaqeynay. Aad baan u bogaadinayaa wasaaradda caafimaadka iyaduna aad baan u bogaadinaya oo si fiican noola shaqeysay isduwaha. Waxaan ahay jaajkii xanaanada wasaaradda caafimaadka isduwaha aad ayay u mahadsan yihiin. Dadka xanuunsanaya cudurkan kududiyuu ku dhacay aad ayay u dhibaataysnaayeen, daawooyin umaanu helaynin fara badan, laakiin daawooyinkii u khaaska ahaa hadeer sida paracetamol injection iyo banadol oo ah antibiyotik labaduba ay yihiin xanuun baabiye, qofkii ka baabiinaya waa naloo keenay, iyo waxyaalaha daawooyin kale oo dheeraada. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadka inaanu ololihii sare u qaadayno khamiis kasta inta xanuunkanu magaalada ku jiro la sameynayo ololo nadaafadeed. Wixii kale ee dadweynaha ama shiciba ama ah xaafadaha iyaguna ay nagala qayb qaataan. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.